balol ba waa mu kana nu si qaga day nak asaga waa nu si job sinay ka bahar lo dagan la turan naga degay waa na haragi waa no lo nay namaha waa beena kala ma go dal baday naga imay si jogu waa la hebi waa no malaha aniga an halla waa jabanahay labada geesal li haya taanta midig tan ka jabanahay dabar kan ka jabanahay hooyadani waxay ka mid tahay boqolaal Soomaali ah oo ku waxyooloobay doorashadii ka dhacday waddankan Kenya isbuucii la soo dhaafay. Maalintii shalay, warbaahinta waddankan Kenya ayaa waxay soo qaateen wiil Soomaaliyeed oo lugta laga gooyay kadib markii lagu toogtay goobtii laga codeynayay. Wiilkani oo u shaqeynayay IEBC ayaa waxa uu sheegay in dad ay doonayeen in asaga ay afduubtaan si uu u dhawaaqo in iyaga ay guuleysteen, balse taasi ayuu ka diiday. Maxamed Ahmed Kanyare ayogsan IEBC official as a capacity of appeal in at Tawheed Center in Alas constituency. I happen to have gone back to the tallying center for submission. Wuxuu sheegay markii ay socotay tirinta codadka ayaa waxaa mar qura ah tagay leerkii meesha ka daarnaa. Markaasi ayuu sheegay in laga toogtay lugta, kadibna waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Wajeer. Waxaan ognahay maalintii doorashada ka dhacday waddankan Kenya in qayb ka mid ah Wajeer ay doorashada dib loo dhigay kadib markii ay qalalaaso ka dhaceen goobtaasi. Cildaas waxaan ognahay waxaa ku tartamayay laba nin oo Soomaali ah, mid wuxuu ka taagnaa xisbiga madaxweynaha waddankan Kenya Uhuru Kenyatta, halka kale uu ku taagnaa xisbiga mucaaradka Raila Odinga ee ODM. Waxaa la sheegay in laamaha ammaanka lagu dalbaday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Cildaas halkaasoo laga geystay jirdil, kuufsi iyo weliba dad fara badan oo la toogtay. Inkastoo wararkaasi aan xaqiijin karin, balse shalay baraha bulshada mise warbaahinta waddankan Kenya ayaa waxa qabsaday sawirada iyo muuqaalo muujinaya wiilkii la toogtay, wuxuuna ka warbixiyay qaabkii loo toogtay iyo dadkii ka dambeeyay. Qalalaasaha ka dhacay magaalada Cildaas mise degmo baarlamaaneedka Cildaas oo ka tirsan ismaamulka Wajeer, Maxamed Qanyare oo u shaqeynayay IEBC ayaa xaalkiisu hadda fiican yahay inkastoo laga jaray mid ka mid ah lugtiisa. Maxamed ayaa ka dhawaajiyay in uu xaalkiisa soo fiicnaanayo inkastoo uu sheegay in uu ku cajisay isbitaalka una hadda waayay mid ka mid ah lugtiisa. Waxaan qadka telefoonka kula hadli doonaa Yunis oo ku sugan ismaamulka Wajeer oo aad ula socday xaalka wiilka yar oo laga gooyay lugta. Yunis, soo dhawow, bal waxaa noo sheegtaa Maxamed Cabdiraxmaan yuu yahay xaalkiisana suu yahay? Waad mahadsan tahay. Wiilkan ku dhaawacmay ismaamulka Wajeer, gaar ahaan deegaan baarlamaneedka Cildaas, waa wiil dhalinyaraa kasoo jeeda ismaamulkaas Wajeer. Waxa uu 2017-kii mar isku soo sharaxay xilka deegaan xilka Isli Northward, waa waxa xeerka wardka ee ismaamulka Nairobi. Ha yeeshee, waxa uu kasoo jeedaa ismaamulka Wajeer. Waxa uu doorashadan maamulkeeda lahaa goob ka mid ah goobaha fadhixinta ee ismaamulka Wajeer. Waxa uuna ku dhaawacmay xilli la tirinayay doorashada deegaan baarlamaaneedka Cildaas ee ismaamulka Wajeer. Marka xaaladiisa hadda way wanaagsan tahay. Lugta ayaa dhaawac kasoo gaaray, lugtii qaliin baa la geliyey, waxaana dhaqaatiirta ay qaateen go-aan ah in lugta maaragtay la jaro. Marka sidaas way xaaladiisa. Yunis, maxaa keenay in ninkan mise wiilkan dhalinyarada ah lugta laga toogto? Wallaahi, laamaha gudi baaragta ee dalka Kenya baaritaan rasmi ah ayaa lagu bilaabay arintan. Guddiga IPOA oo la gaara ku haya booliiska iyana baaritaan ayay bilaabeen, waayo sida isagaba sheegay dadka geystay falkan waa ciidamo booliis oo ku sugnaa halka. Isaga wuxuu sheegay goobta xabadda loogu dhaftay in goobta tirinta codeynta ahayd in dalka la gamiyay, kadibna layidhi qof walba dhulka hub sa marka
xataa ma garan karo qofka maaragtay xabada ku dhuftay. Marka baaritaanna ayaa la bilaabay, waana qashaashay iyo maaragtay qashqashaad ka dhacay deegaan baarlamaaneedkaasi doorashadii xilligan ahayd, doorashadii maaragtay ka dhacday wadanka sagaalka hayeshee deegaan baarlamaaneedkaas ee ka dhacday maalinta 10-ka ahayd ee Arbacada. Marka isagana waxa uu marka iyada halkaas ayuu ku sugnaa. Booliiskana baaritaan ay si rasmi ah ku bilaabeen oo lagu ogaanayo siday wax u dhaceen iyo cidda maaragtay dilkan geysatay. Marka booliiska oo laanta dambi baarista wadanka iyo wax ipoma labaduba waa ay bilaabeen baaritaan rasmi ah oo ku aadan arrintan. Marka Yunis, waa sidee dareenka shacabka mise ehelka uu ka dhashay wiilkan yar? Kolay waa dareemi kartaa nin dhalinyaro ah oo ilaa 12 qof maaragtay biiliyay sida il wareedyo lagu qabsan yahay noo sheegayaan. Waa arrin murugo leh, nagana naxo, waana shaqaale dowlad. Qofka maaragtay laguan duconaya in xabada uu ku dhuftayna uu yahay shaqaale dowlad oo isaga ilaalin lahaa. Marka waa cadaaladii isaga raadsanaya oo uu doonayaa. Warbaahinta mar uu la hadlay maanta waxa uu sheegay in uu doonayo cadaalad inuu helo. Marka waxaha dambibaaris dalkani Kenya iyo ciidamada booliska ayaa hadda ku howlan arrintaas, waxaana laga sugayaa go-aan inay kasoo saaraan mudnaanta uu mudan yahay inay mariyaan dambiyadii geystay dhibaatadan iyada oo u geystay dilkan dhalinyarada. Waxaan daawannay muuqaalo hoyooyin sheegay in la kuufsaday. Marka ma isdhihi karnaa dadkii kuufsaday hoyooyinkan iyo dadka toogtay wiilkan inay isku mid yihiin? Ma xaqiijin karo arrinta. Muuqaaladaasna weli ma soo gaarin aniga. Maanta shacab Soomaaliyeed mise xildhibaano ka socda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Garissa, oo markii horeeyay ku jiray xisbiga Azimio ayaa u gudbay dhinacaas iyo Kenya Kwanza, miisdhihi karnaa Soomaalida waxay doonaysaa qofkii guuleystay mise waxay rabaan in ay isku xisbi noqdaan William Samoei Ruto oo hadda la sheegay mise aan ognahay in lagu dhawaaqay inuu noqday madaxweynaha waddankan Kenya? Kan iyo sanadkii 1992 markii madaxweyne Moi uu bilaabay hanaanka xisbiyada badan dalkan Kenya inuu ka hana qaado, Soomaalida waxay aalaaba jeclayd mise rabeen inay ka tirsanaadaan xisbiga xukunka haya. Waxaa xusid mudan in markii 2002 xukunka laga tuurayay dowladdii ugu muddada dheereed dalkan Kenya ee KANU, in Soomaalida ay ka tirsanayeen xisbiga KANU iyagoo aaminsan inay KANU sii talin doonto. Marka si la mid ah, Soomaalida intooda badan doorashadii sanadkan waxay codkooda iyo hoggaankooda u weeciyeen dhanka xisbiga Azimio oo islahayeen waa hogaamiye mucaaradka ahaa iyo madaxweynihii ayaa maaragtay heshiis dhexmaray, taasina ay u suurtagelinaysa inay xukunka helaan ha yeeshee, maadaama hadda ay isbedeshay arrintii oo doorashadii lagu dhawaaqay William Rutona madaxweyne waddanka ka noqday. Inta go-aan maxkamadda ay kasoo saari doonto haddii uu akiya haddii maxkamad la aado, Soomaalida waxaad moodaa in si tartiib tartiiba ay haddana u wareegsanayaan u weecanayaan dhanka dowladda. Marka 2002 waxay taageersanayeen Uhuru Kenyatta oo marka isaga hogaamiyaha mucaarad ka noqday. Hal xisbi, hal hogaamiye oo lagu soo doortay ayaa jiray xisbigaas oona noqday wasiir ku-xigeen, allahu naxariista, Axmed Qaliif oo ismaamulka wajeer ku dhashay. Marka Soomaalida waa dad caynkaasa, maadaama hadda xukunkiina sida hadda saadaalinta ay tahayna William Ruto ataa haddii maxkamad la geeyo ay laysleeyahay maxkamadda, waa suurtagal inay ayito go-aanka Wafula Chebukati, maadaama la leeyahay doorashada sanadkan aad iyo aad ayay maaragtay u kala cadayd. Marka Soomaalida waxay isku soo jeenjeerayaan dhankan, waxaana taa u suurtagelinaya aadan barada caloo isna maaragtay
سفر او مارت بیرون کرده سومالی داین و سوی عدن مادام حتی حکم کی ای ویلیام روتر لبریگی سگان ایویات ای خلاصا دوولیهین لی یهاینن دند منی کردم مرکا و سوی دل سومالی فرد بدن او غارکود کتر سنت حزبیه کل حتی این یانا او عدن شنت سنت حکومت دوولیام روتر و هدیه ای دومان کا شعب كينيا محكمة سرعة دولك كينيا وعن دور الشدر لغو اللابنين لغونا الراعو إن سدا وحيكو سعدان ملحوين ويليام روتونا وسدا حلكي ساقو ساعي شنك سنة سوسعيت مركا هذا سدا نغطي الصومالي فرب دنايا سورتقا هنا حلقان سيكشوك كاسي وحوها يونس أوكو سوغن اسمه ملكا وجير